بسم الله الرحمن الرحيم هبين وعن وناكسن دقي السيال هالكني ووربهين تعودكو قبل دلحي وحد كسو لواتان ورك هبين قد بدأت عاوي مغلي دونتان الله وين هدي لغيه لنا وحا قد رونا خلاف حوغيستو كدح أبورمي أضياشا نخن كيد دقمد حرالي قبل كان قلقدود odayaasha dhaqanka galmudug oo sheegay inay dhexdhexaadi doonaan ahlu sunna iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya qaar kamid musharixiinta u taagan xilka madaxweyne galmudug oo maanta la kulmay safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya maamulka degmada Cadaado oo shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan gudiga bulsho soo celinta magaalada ciidan madax amarka maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay rag la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab dawladaha Soomaaliya iyo Sweden oo kala siiyay heshiis salka ku haya wax wadaag labada dal dhalinyarada Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan ee waxbarashada qaatay oo muujinaya walaaca la xiriira shaqo la'aanta ka jirta dalkeena qodobadaas iyo wixii soo raaca ayaad ku maqli doontaan warka habeen hadii Allah weyn laga helo warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga weelkaaga koowaad codka gobolada dhexe markale wacan oo wanaagsan dhageystayaal waa habeen ay sii baxayso isniin talaada ayaa soo galaysa taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2/12 ee December sanadani 2019 warkaas oo faafasan waxa caawe halkani ka sii anbaqaadaysa Aisha Ahmed Roble Aisha adiga duma hadsan tahay Raida Cali Ciise bismillaahir rahmaanir rahiim markale habeen wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo faafasan aynu ku bilaawnay khilaaf xoogaystay ayaa ka dhaxabuurmay dhaqanka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud saadaqlaki ayaa ka waramaya khilaaf salka ku haya hoggaaminta dhinaca dhaqanka ee dadka degga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa xiligan ka dhex taagan dhinacyada khilaafka uu ka dhaxay qaar ka dawladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeenayaan ugaaskii beesho ay lahayd in ugaas kale ay ka daba magacowday shir wax garadka qaarkood ay ku yeesheen degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa ka soo saareen war saxafadeed ay ugu hadlayaan ugaaskii hore oo beesho ay lahayd in ugaas kale laga daba magacaabay isla markaasna hoggaanka beesha gacanta loo geliyay ugaaska kale ee dawladdu ay ka daba keentay waa sida ay hadalka u dhigeen macalin Xuseen Sheekh Axmed Carab oo ka mid ah siyaasiinta degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado waxa uu u sheegay in ugaaskii hore oo beesho ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay ka daba keeneen ugaas kale maamulkii beeshana gacanta loo geliyay waxay wax ka bedeleen ugaaska beesha Reefad Maxamed ugaas Cabdiraxmaan ugaas Xaji Xuseen oo ah kamid ahaa sariyaashii 1975 Soomaaliya gudoomiyaha oo ahaa kana mid ahaa sariyaashii galmudug ee 2015 oo reer Maxamed Kuraastooda keligi saxiixay ayaa waxa la yiri maanta waxa ma saxiixaysid ugaasna ma tihid xaristan baahid waxa saxiixaya nin hadeer aanu idin samaynay oo keenay waa tahay Cabdiraxmaan saxiixu ahaa 1975 saxiixu kamid ahaa sidaas sheegtay laakiin ugaaska beesha ma ahayn soo taas ma jirto ugaaska beesha intuu soo saxiixaa noqon buu ahaa aabihiisa ahaa awoogiisa ahaa awoogiis kale ahaa walaalkiis ka weynaaba ahaa sir bay u lahaayeen weligood iyaga iyaga ugaas ahaa nabadon Cabdikariin Xasan Aadan oo isna ka mid ah garabka lagu eedeenayo in ugaaska cusub ay soo magacaabeen ayaa sheegay in beesho aysan lahayn ugaas hore balse hadda ugaas ay magacaabatay Cabdiraxmaan Cala Calaweyne oo ah ugaaska la sheegay in laga soo daba magacaabay ugaaska kale ayuu sheegay inuu ahaa saxiixa sida uu hadalka u dhigay balse uusan ahayn ugaas Cala Calaweyne ugaas ma ahayn waa tahay muxuu ahaa ugaas wari ugaas ma noqon laakiin wuxuu ahaa dadkii saxiixayaasha laga dhigtay oo ahaa
dadka deegaanka degan ama caabudood ama cadaado ama dhuusamareed iyo gurcaad ama balanbal dadkaan ugu xeeran bal weydiin werigii ama hadda ma laga soo saari karaa waxaa jira wasaa'ilul iclaam oo wax walba laga heli karo kayd lahoodo qof walba la doorto ugaasahaa laga helo kan hadda waqtigii la doortay waad garanaysaa adigu waad ogeyn laakiin nin kale oo la doortay haddii la helo waxay sheegayaan baa run ah waa tahay marka saxiixu ahaa sidaas baan u qaadanaynaa maxay tahay marka caqabada jirta saxiixa nin u saxiixa waa cid kale uma saxiixin nin unbuu saxiixa u ahaa la yidhaa cabdicasiis nabadoon cabdikariin xasan aadan ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ku soo baxday khilaafka dhinaca hoggaanka dhaqanka ee beesha islamarkaasna dowladdu ay garwaaqsatay in labada ugaasba ay sidooda u shaqeeyaan mid kastana siyaasiyiinta uu wakiilka uga yahay dowladda uu la soo wadaago sidaasna lagula xisaabtami doono annagu calaa calaweyne dowladdu marka waxay nagu dhex gashay wax kale naguma dhex gelin waxaan ku nidhi annagu ma haysano iyaga haddii ugaas calaa calaweyne ka dhiganhayaa nimankaasi noomana noqon karaan annaga ugaas cid noo meelin karta ama dowladda ha ahaata ama cid kale ha ahaatee ma jirto dowladduna way aqbashay inaysan isku kayaa khasbin waayo iskuma khasbami karo oo dad boqol qof iska dilay baa nahay dad nabadi ka dhexaysan maahin dad intaasoo arrimihii dhex martay baa nahay cid isku khasbanina ma jirto marka dowladdu arrinta ay nagu dhex gashay taasay ahayd wayna aqbashay dowladdu waxay qaadatay go-aankii labada dhinac walba ka jiwaanka unbiji waa qircigaah oo jiray qaadatay oo khasabka ah oo ah inaan cid lagu khasbi karin balse arrintaasi waxaa gaashaanka u dururay macalin xuseen sheekh axmed carab oo sheegay in ugaasa calaa calaweyne aan marnaba la aqbali doonin xilka uu hayo in cid kale ay ku gorgortan tagto waa sida uu sheegay dowladda wasiirka aan hadda ka cabanayno oo aan hadda ku sheegayo ayaa qoray barnaamijkaas shan qoray wadiga ayaa u geeyey dowladda waa ka mid wasiirku waa la dhihi karaa dowladdaas soo qortay laakiin ninka soo qoray waa wasiirka wuxuu kusoo qorayna waa sharci darro beelahana asagu uma sameeya dhaqanka beelahana isagoo soomaaliyana anagu kama duunin beel wasiirku dhaqan u sameeyo uu dhaqanna ka qaadi karana ma jirto kaliya ciidamada la kala bedelaa laakiin dhaqanka waa wax la doorto oo beesha ka yimaado arrintan waxay noqonaysaa xiisad kale oo ka sii dhex abuurmaysa dadka degan degmada xiraale ee gobolka galgaduud oo iyagu labadii sano ee lasoo dhaafay colaado ragaadiyey ay ka dhex jireen odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa sheegay in dowladda iyo ahlu sunna ay dhexdhexaadin doonaan raa'ida cali ciise ayaa faahfaahinaysa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ahna xarunta gobolkan galgaduud waxaa maanta gaaray qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha galmudug kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug xubnaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug ayaa odayaasha waxay ku soo dhaweeyeen duleedka magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug qaar ka mid a odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay la kulmi doonaan hoggaanka u sarreeya ahlu sunna islamarkaana ay door ka qaadan doonaan inay xal ka dhex raadiyaan dowladda iyo ahlu sunna waljamaaca sabtidii aynu soo dhaafnaa ayuu qorshuhu ahaa in la xareeyo gebi ahaanba odayaasha saxiixayaasha galmudug hase yeeshee dib ayay u dhacday qaarkood odayaasha ayaa ka maqnaa magaalada dhuusamareeb iyo arrimo farsamo oo kale sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ahna xarunta gobolkan galgaduud waxaa si weyn looga dareemayaa howlaha doorashada waxaana wariyaasha ku sugan magaalada dhuusamareeb ee warbaahinta codka gobolada dhexe ay ku soo waramayaan inay magaalada soo buux dhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad xildoon ah maamulka degmada cadaada ayaa shacabka magaalada ka dalbaday inay la shaqeeyaan guddiga bilic soo celinta ee degmada cabdulaahi xaaji ayaa faahfaahinaya
shaqada bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka oo gashay toddobaadkii labaad ayaa gudiga bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka waxay ka warbixiyeen shaqada cid ka gacan siiday iyo sidoo kale halka ay wax marayaan iyo sida loo baahan yahay in dadka deegaanku ay uga qayb qaataan shaqadani Cabdiraxmaan Macalli Maxamuud oo ah gudoomiye ku xigeenka ururka bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka ayaa codka gobolada dhexe uga warbixiyay halka shaqadu ay marayso maanta waxaan taaganahay goobtan ay ka socoto shaqada wada furista iyo bilic soo celinta magaalada Cadaado waxaan noo tahay maalintii toddobaad ee aan shaqadan wadno islaqaanka ah ee aan u shaqeyno deegaankeena horumarintiisa iyo wax qabashadiisa waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gudiga isku xilqaamay arinta inuu qabto iyo maamulka oo runtii si fiican asaguna shaqada qayb libaax la ka qaatay waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadka walaalaha naga gacan siiyay inaan shaqadan qabanno sida kabaniga walaalaha iyo walaalaha kale laftirkoodu noogu deeqay gaadiidka culus oo aan ku shaqaynayno sida baalayaasha iyo qalabka kale oo aan uga shaqaynayno meeshaan oo shakhsiyaadka u huray maalka ayagu ay leeyihiin deegaankan galshaan waxna uga qabtaan waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Cadaado oo runtii ah bulsho jecel ee horumarka iyo deegaankooda in laga shaqeeyo oo dhammaantood si guud noola shaqeynayay shaqadu hadda waxay noo maraysaa meel wanaagsan mana ahan shaqadaani shaqo fudud runtii waa shaqo ah mashruuc aad culus oo u baahan in la geliyo maal badan maskax badan iyo qorsheyn badan u baahan waa meelo aan laga shaqeyn ilaa 30 sano laamigaas burburay oo u baahnaa meelo badan ka xirmay iyo meelo biyo bareena oo xirmay ayaan ka shaqeynaynaa buundooyinkii oo xirmay sidoo kale magaalada biyo u mar jireen oo xirmay waxaan kaloo ka shaqeynaynaa wadooyin muhiim ah oo magaalada ayakuna xirmay dhammaan waxaan isleeyahay shaqada hadda inta aan qabanay waa boqolkiiba waxaan isleeyahay wax 30 la mid ah aan qabanay shaqadana waxaan rabnaa inaan ilaa iyo inta aan ka gaarno heer looga tagi karo oo ummadda wax u haraa ay noqoto inaanan ka harin oo aan shaqada wadno dhinaca kale gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo sheegay in gudigan ay hayaan shaqo aad u adag loona baahan yahay in dadka deegaanka ka qayb qaataan waxa uuna sheegay shaqadan inay sahayn mid sahlan ayna socon doonto muddo siman 3 bari ama ka badan waxa ugu baaqay reer Cadaado iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta shaqadaasi inay gacan ka siiyaan gudiga bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka waxa uuna ciidamada amaanka iyo sidoo kale cidii la shaqeysaba uga mahadceliyay shaqada ay ka qabteen deegaanka bilic soo celinta iyo wada furidda magaalada Cadaado shaqadaas oo muddo asbuuc ah hadda socotay waxaan rabaa marka koowaad inaan mahadcelisho Ilaahay subhanahu wa ta'ala in lama kansiiyay arrintaasna fahamsiiyay marka labaadna waxaan rabaa inaan mahadcelisho gudiga shaqadan gacanta ku haya oo shaqadan asagu wada oo hormuudka ka ah waxaan rabaa marka saddexaad inaan mahadcelisho bulshada reer Cadaado oo ayaguna gacan siiyay oo gudiga garab taagan oo shaqadan ku garab taagan oo qof walba uu fududeynayo gudiga waxaan ku boorinayaa inaan la joojin shaqadan iyadoon meeshii u dambeyday gaarin inay joogsato ma rabno waxaan rabnaa in laga jiba gaaro waxaan leenahay shaqadeena laba jibaala waxaan rabnaa insha Allahu inaan barnaamijkani uu noqdo barnaamij taabagala waxaan rabaa inaan ciidamada amniga iyagana sidoo kale waan u mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Cadaado meel kasta ay joogaan dal iyo dabad shaqadaan ugu yaraan waxay soconaysaa 3 bari bil hal bil way soconaysaa waxayna u baahan tahay dhaqaalo hadda waxaa la rabaa in gacantii hore looga geystay mid ka laba jibaaran oo ka badan inaad dal laga geysto in la gacan siiyo gudiga in qof kasta wixii la weydiiyo uu dhiibo qof walba inuu waxaan sadaqaysto waa sadaqo waaye qaar ka mid ah musharaxiinta oo tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay safiirka dawladda Mareykanka ee Soomaaliya markale Raayda Cali Ciise ayaa ka warramaysa safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamabeeto ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulanka kula qaatay laba ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug kuwaas oo kala ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo Kamaal Guutaalo oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadajir qoraal lagu baahiyay barta Twitter-ka ee safaarad
dowladda Mareykanka ay ku leedahay Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulankaasi ay kaga wada hadleen baahida loo qaba in si hufan oo cad ay u dhacdo doorashada galmudug. Hay'adda dowladeed oo adag oo adkaysi badan waxa ay wax badan ka qaban karaan dhibaatooyinka bini'aadanima, kana adkeyn karaan waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo abuuritaanka nabad xasilooni iyo barwaaqo ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta tawiidarka ee safaaradda dowladda Mareykanka ee Muqdisho ay ku leedahay. Kulanka maanta dhex maray safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamabeto iyo laba ka mid ah musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee galmudug ee xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oodowaa iyo Kamaal Guutaale waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dad badani walaac ka qabaan hannaanka doorasho ee galmudug. Sidoo kale safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamabeto ayaa shalay waxa uu magaalada Muqdisho kulana kula qaatay madaxda xisbiyada qaran isagoo kala hadlay sida ugu wanaagsan ee u dhici karto doorashada soo socota ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay rag la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cismaan Maxamed Axmed ayaa ka waramaya. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay saacadihii la soo dhaafay howlgallo ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu dilay dad nabadoona ay ku jireen. Howlgalkani ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, isla markaana ay ku soo qabteen hub iyo raggii watay oo falal amni darro ah ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahin Xuseen oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lagu soo afjarayay kooxo dhibaatooyin amni darro ah ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay shabakado ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira noocyo kala duwan oo miinooyin ay ka mid yihiin ku haystay guri ku yaala magaalada Kismaayo, isla markaana ay burburiyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee howlgalkaasi sameeyay. Maruu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa ugu dambeeyay howlgal ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay, howlgallada oo lagu soo burburinayo ama lagu soo afjaraya shabakad magaalada gudaheeda dhibaato ku geysatay oo ka tirsan kooxaha sharwadayaasha ah. Shabakadii qaar ka mid ah alxamdulillah waa la qabtay, ayagii hubkooday qaar ayagoo miino wata ayaa lagu qabtay, dadkii gacanta lagu soo dhigay, qaarna ayagoo hubaysan oo bastoolada wata ayaa gacanta lagu dhigay. Kadibna meeshii kaydka u aheyd ee shacabka Soomaaliyeed hubka ay ku dhibaataynayeen ay ugu aasneed ayaan gacanta ku dhignay. Alxamdulilah waxayna ku jiraan gacanta, amniga ayay ku jiraan. Si kastaba warkani ka soo baxay wasiirada amniga ee maamulka Jubbaland ee ku aadan in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal ka geystay gudaha magaalada Kismaayo, weli ma jirto wax wara oo dhankooda ka soo baxay xarakada Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa kala saxiixday heshiis salka ku haya wadaaga labada dal. Shaafic Shariif ayaa ka waramaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa ku saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka heshiis safgarad ah oo akadeemiyada loo yaqaan Folke Bernadotte Academy oo loo soo gaabiyo FBA, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tlander, diblomaasiyiin Soomaali ah iyo kuwa sidoo kale diblomaasiyiin ka socda dowladda Sweden. Agaasimaha guud ee FBA-da Mudane Stephen Erik Soder ayaa saxiixay heshiiskan oo sare u qaadaya wax wadaagga istaraatiijiyadda dhinacyo badan leh oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden. Wax wadaaggan ayaa waxuu ka qayb qaadanayaa xoojinta iskaashiga dhinacyada ee kala duwan leh ee muhiimka u ah labada dalalkaasi oo ka turjumaya rabitaanka guud ee horey loogu dhaqaajinayo xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayay in akadeemiyada loo yaqaan Folke Bernadotte Academy ee loo soo gaabiyo FBA ay u qaban doonto dalka Soomaaliya tababaro iyo sidoo kale barnaamijyo cilmi baaris, iyadoona ka wakiila wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Waxaana tababarada siyaasadeed, diblomaasiyadeed, nabad dhisidda iyo sidoo kale xasilinta xalinta khilaafaadka loo
cadeeyay in la siiyo kaadiriinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha kale ee dawladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, dawladda Sweden ayaa waxa ay sheegtay heshiiskan inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Sweden waxaana kala saxiixday Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dawladda Sweden u fadhiya Soomaaliya Stefan Talaner. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan ee waxbarashada qaatay ayaa muujinaya walaac la xiriira shaqo la'aanta ka jirta dalka. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdirasaaq Wadani. Aqoontu waa halbeega nolosha aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dalkana waxa uu ku hormarayaa ummad waxbaratay, taasi oo dalkeena ka yegleleysa mid tusaale u noqon kara dalalka kale ee soo koraya. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ka tilinaysay oo madaxweynaha ka ahaa Allah uu naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu dalkeena galay marxalad jahwareer ah, taasi oo sabab u noqotay in xitaa hoos u dhac ku yimaado aqoonta dalka. Soomaaliya oo xilliyadan dambe kasoo kabanaysa burburkii iyo colaadihii sokeeye ee dalka Afiye, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay intooda badan u dareereen goobaha waxbarashada. Waxaa weli dalka Soomaaliya ka jira dad intooda badan ee waxbartay ayna xilligan ka cabanayaan inaysan helin fursado shaqo ee dalka gudihiisa, iyada oo ay dalkeena ay ka howlgalaan shirkado waaweyn. Kowsar Maxamed Ibraahim iyo Qamar Maxamed Faarax waa gabdho waxbartay oo doonaya inay dalkooda ugu adeegaan. Waxa ay soo barteen hase ahaatee waxa ay ka cabanayaan inaysan helin shaqooyinka ay u baahnaayeen, waxa ayna shirkadaha waaweyn ku eedeynayaan inaysan ka helin boosaskooda. Waxaan ka tirsanahay gabdhaha dhalinta waxbaratay ee ku nool magaalada Kismaayo. Ayaan ka tirsanahay run ahaantii, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay, waxaa jira dhibaatooyin carqalado fara badan oo na soo wajahayaa jiro markii laga eego dhanka shaqada ama shaqaalaysiinta. Markii laga eego waayo waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha ma lahan gabar waxbaratay, gabdhaha may shaqeeyaan, markii lana waa wada jaahiliin waxba ma yaqaanaan oo maxay ka shaqeynayaan baa la dhihi jiray, xirfad ma lahan. Hadda markii gabdhihii qaar boqolkiiba lixdan gabdhaha Soomaaliyeed markii wax soo barteenna, hadda waxaa la leeyahay fursado shaqo looma hayo. Waagoor waxaa la dhihi jiray wax ayaga la siin jiray dambiga waxaa la dhihi jiray wax ma soo baran. Hadda markii wax barteen wax shaqo la siinayo ma lahan. Run ahaantii taas aad iyo aad beeno damqinaysa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waayo waxaan u baahannahay waxaan soo baranay xirfadanada inaan inoo mira dhaliso inaan ku shaqeysanayo aan baahannahay. Hadda khaasatan waxay dhibaatooyinkaas aad nooga soo wajahan, aad nooga haystaan dhanka shirkadaha, dhanka kambaniyaasha waaweyn. Ma arkaysid magaalada Kismaayo ama waa hal iyo naadir gabar ka shaqeyso muxuu ahaay kambani weyn ama shirkad gabar ka shaqeyso ama xawaalad gabar ka shaqeyso. Ma ahan taas annaga inaan xirfadii aana lahayn, ma ahan inaanan wax xisaabin karin, laakiinse waxaa waaye gabdhiyo macnaha dhan loo buusayaan isdhihi kara aniga ahaan, taasoo gabdhahana niyad jab u keenayso. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Kismaayo, qaasatan magaalada aniga aan joogo, gabdho badan ayaa joogo, gabdho badan oo waxaa joogo xirfadaha qaban kara gabdho. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرك هرات بعدين سلام يا دمانتين. أنا جو أهم جعي كوسر محمد إبراهيم وأه قبلها وأحق برتاي دلك دي بدي سه هذا تنا دي بقصة نقطة وضنك وجعل ضد كذا ضد كذا إياه إن وحق قبته نوحان وحن وحن دنك كلا وحاي باق ودرين الشركة ده وين يو وزارة ده جارهان وزارة ده وين كي حقوق الإنسان كدولة جبلت كجبلا إن قبلها كالين تودا شقاء لجسي وحفيس يدا أنا أقوى الله يو ما قع قبلها كنا المجال هذا كسمايو وحن باق هل كان أقدر يا دمان وزارة ده قاست وزارة ده وين ك إن أي كتا كلين قبلها سيد الشقاء كهيل لهاين إن لسي قبلها فرصة ذي الشقاء كهيل لهاين إن لسي ما هن إلا جس عيدنا قبلها أقانت ويلين سعيدنا مو بهنا لكن بحب هين إن فرصة الله سو بندقه إن لقى خيب قلي أي أبا هين هين هدي قبل ما أنت واحد صتو أي مال سي في جيسته سي في جدول لجس وتجايا لما سو قادنا يا مركو حن قعد سنة يا لما إن كمبنياش وين إن قبلها فرصة لسيو أي كل شقاء استان وان هو قبلها إن أي شقاء سن كران إن قبلها آمينين إن قبلها آد ولب والسنة سنة ذا عندهم بقبلها آد بحوي قانون حرفة كمبيوتر كحسابين آد بأجرنا يعني dan kasma aan ilaan laga diidin gabdhaha. Gabdhaha waxaan aaminsanahay inay wiilasha ka maskax furan yihiin, inay ka fartaysan yihiin dhanka waxbarashada. Markii la dhaho aad iyo aad baan wiilasha aan uga tafsannahay sidaan aniga aaminsanahay. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan shirkadaha, hay-adaha waddanka wada jooga dowladda. Waxaa jira doorkii gabdhaha aad baa loo gaabiyey. Gabdhihii haatan sanadadan dambe waxay ku dadaalayaan inay wax bartaan, waalidiinta waxay kula dadaalayaan inay wax bartaan,
إلا هير أول كور وحال أركي جرا جوار دوكسي سر جارت لما أركي جرين إن دوكسي ده حكوا كاتو هير دوكسي ده مركز هو جارتو كلا لجورس ده هات وح أركي سا جبر دوكسي سر رميسي جامعة رميسي مستر رميسي بي إتش دي رميسي ساس إيه تهاي قبلي دور كود أدبلو جابي قبلي ماشي شقة ده وحاله بهنا إن لا سمايو قبله يرجع يعني إن لاك لقيبي لكن بقولش ده إنه حد كار كيسا مال إذا الشركة إلي ده لو وين أذن أركي إن هل جبر كش قيسو marka gabdhihii aqoonto iyo wixii ay soo barteen soo lama dhigi karo gabdhaha kale oo hadda wax baranaya niyad jab ayaa u tahay waxaan ka codsanaynaa shirkadaha waaweyn xawaaladaha dhamaantood gabdhaha aamin waay sii waxaan kula dadaalay waxaan dhihi lahaa xawaaladaha dhamaantood inay ku dadaalaan gabdhaha inay shaqaaleysiyaan meeshii shaqada ee ragga ay toban yihiin waa in gabdhaha ama shan laga siiyaa shan iyo shan laga wada siiyaa hadii laga siin karin waa in gabdhaha qayb ka mid ah saddex afar laga siiyaa aad baa idin salaamay asalaamu calaykum gabdhaha soomaaliyeed ayaa ah waayadan kuwa si weyn aga dhex muuqda goobaha waxbarashada hase yeeshee waxaa weli taagan cabashadooda ah inaysan helin shaqaaleysiin gudahan intaasi ku agyahay warkeena habeenimada aniga oo Aisha Axmed Rabla iyo Waliba Raayda Cali Ciise ayaa idin la socodsiinaynay tan iyo kulanti dambo nabadeey.